gobolka lagaal iyo garoonka diyaaradaha ee aadan caadi magaalada Muqdisho ayaa sheegay in barqinimadii maanta ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxaysay ciidamada ka tirsan NISA iyo soo kala shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka. Shaqaaqadani oo sababtay gacanka hadal ayaa lagu soo waramayaa inay soo kala dhalisay in muddo kooban ah kad gasho shaqada garoonka aadan caadi ee magaalada Muqdisho. Soo kale waxaa gacanka hadalkaasi ka dhashay xaalad halis ah, waxaana dhaawacyo fudud soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha halka ay burbureen agabyo yaalla xafiiska lagu dhex dagaalamayay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka ee ciidanka NISA isku qabteen dad ajaaniba ciidamada ka tirsan NISA ay u socdeen, kuwaas oo loo diiday inay gudaha u soo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka ay u socdaan socdaalkoodu. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in goobta shaqaaqadu ka dhacday oo goor dambe tegay taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo xalliyay arrintaasi, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqaaqa garoonka Aadan Cabdi waqti yar kadib oo hakad galay. Arrintani waxay sababtay walaac xoog leh oo soo wajahay shaqaalaha kala duwan ee garoonka ka hawlgala iyo sidoo kale dadka ka safraya ama ka soo degaya garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdi ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan hadal is-hormaadka dhex maray labada ciidan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrinta maanta waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo kordhayso dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta iyo soo kala dadka shacabka, isla markaasina uu kor u soo kacayo qaraaxa la beegsanaya dadka rayidka ayaa soo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda. Waxaa xusid mudan in arrimaha doorashooyinka oo iyaguna khilaafka uu ka taagan yahay curka isku sii shiraarayo. Ilaa hadda lama oga halka uu xaalku ku dambayn doono. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaanaysta.